دولة فدرالك الصومالية أي أودي ده إسوكو جيني سا إن الشباب أي كلا دقالانتو دقالها مركا لغتغو لنا عميلة تريغا أو أي أمين سنتهاي إن أي أسه ليسو سيودي ده دقالك أي كلا سهور جيدان دولة ده ميلكستا أو كلا إيبسشو إيو إسدافسي لعقايا ده أي كجرتو أيو شيغي مدحوينها إن الشباب أي كقادان لعقو سيدا قريها قاديدك بداعدها حولها حتى وحاو تلمامي إن دكدها إيا قرومادة دياردها الشباب أي لعقو كقادان تاسي أو فرصتو سيسبو إيري إن أي هلان آلات كستا أو أي كسي حوجين كران دقالك أي كل جيران دولة فدرالك الصوماليا مدحوينها جمهورية دا فدرالك أو كهر هدليه بقلالك ميدا جالية دا الصوماليا دا دالك مرايكنك أي حسي إن دولة دي سو أي كاقو أنتهي إن أي سو أفجرتو لعقاها عن شوراتك إيا زكواتك الشباب أي كقادان غنع ستدا بيرلي دا إيا حولا دقاتدا كوكلا نول ميغا إيا مغالوينكا isaga oo xusay in qayb ahaan haatan dawladdiisu ay ku guuleysatay maxaa waayay canshuur iyo wax kale ay yiraahdaan maalin walba lacag la ururinayo xoolo la ururinayo ayaa dadka miyiga lagu hayay lacagta ay heli karaan intay la agtahay waad garanaysaa magaalada yimaadeen meel kasta oo gacmaha lacag ay isdhaafsanayso guriya la kala gatay baabuur la kala gatay badeeca la kala gatay badeeca la soo dejiyay kala la waxeeyay dhammaan public notice meelaha wax lagu kala iibsado dhan waa lacag ay ku leeyihiin dekedda airportka meel walba saas u dhex galeen muddo nasiina ah oo aan dagaal lagu haayin oo ay meel walba ku dhex galaan waa heleen ayaga oo aan ganacsiga soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed aan wax loo dhimin in aan sidaa uga soo dhex siibno ayaan ku mashquulsanahay in badan waa ka gungaarnay inta kalena waddadeedii aan ku taaganahay ayadana waa soo wada xiraynaa albaabaha oo dhaqaalaha ka soo galo dhaqaalaha aan xiraynaa dhaqaalaha aan la dagaalsannahay oo aan xiraynaa ma aha mid ummadda soomaaliya iskool loogu dhisayay mid masaajid loogu dhisayay mid bar caafimaad loogu samaynayay mid ceel loogu qodayay ma aha miyiga ay sidaa lacagta uga gurayaan iyo xoolaha hal ceel ay u qodeen ma jiro bal iskuulkii ka xireen bartii caafimaadku waa xireen dugsi qur-aankiina waa xireen khuraafaada dadka baraysaanay dhaheen degmada aadan yabaal wixii u dambeeya hadda la xureema tahay 12 dugsi ayaa laga xiray degmada markii xafiiska uu yimid madaxweynaha iminka talada haya ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo markii labaad loo doortay in soomaaliya uu hoggaamiyo ayaa waxa uu cad ku maray in dagaalka dowladdiisu ay ku qaadayso al-shabaab uu wato saddex furin oo kala ah dhinacyada milatariga dhaqaalaha iyo caqiidada waxaana dawladdiisu ay soo saartay dhowr jeer digniino la xiriira in dhaqaale la siiyo al-shabaab ciddii siisana dawladdu ay ka qaadi doonto tilaabo. Zakariya Axmed Muuse TV ka shabelle Muqdisho.